بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحادي ياد فرحاد ويري شرفية إلى المان تكسو قايب قلو مراسبات دا إيا حفلة اللو قوانا أيو أكاديمية دا بادا كو حديث دا دا كاقالي شبينيسا آدي ياد دارو فرحسانا كسو قايب قلو أرضايدا إيو والدين تا هاوشا سو قلي معلمين تا أكاديمية دا maamulka gobolka ee gudiga tacliinta sare wasaaradda tacliinta dhamaantood waxaan ku hanbaliyeeyaa dadaalka qaranimo ee loo geystay akadeemiga ardaydeeda oo bilow oo insha Allah kari doona oo inoo gaari doona himilada ay jeexday akadeemiga iyo macallimiintooda iyo qorshaha fog ee higsanayaan inaynu gaadhno Ilaahay ka rajaynaya dhamaantiin dadaalkii asaysay waydii ka mahadnaqaya ardayda waa u duceynayaa waan dhiirigelinayaa intii aan lahaana ragiga horeeyay baa yiri iyo habliiga horeeyay waana ku raacsanahay insha Allahu idana waydir mahadin waxbarashadan dalkuna wuu mahadin dadkiina wax waydir mutari doonta waxa doonayaa oo kale inaan u mahadnaqo shacabiga saaxil guud ahaan magaalada Barbara degmada iyo maamulkooda madaxda qamaydkooda ee shacabkooda muddo saddex xisho oo aan joognay in jawi farxadeed jawi soo dhaweyn jawi horumar jawi degenaansho inaanu kala kulanayna aad iyo aad baan ku mahadnaqayna waxaan ku darayaa saaxil iyo degmada Barbara dhammaan shacabigeeda wax garadkeeda maamulkeeda in nabadda iyo horumarka iyo aqoonta iyo deganaanshaha aa ku fidisaan dalka oo dhan oo nagala qayb gashaa inta kadib munaasabadan maadaama dadkii aqoonta u lahaa iyo xogaalka u ahaa wixii la yiri ee waarad dardaaran iyo dhiirigelina idan kala mid baan wixii xukuumadda loo soo jeeday laga codsaday inaad dadaalkayga waxba kala harimayno horena waa u dadaalaynay inta hadaan ku dhaafo dal wal oo adduunka ka jiraaba dhibaato ka jirta xaasiloona dirhaar gobol way ka dhacdaa qaar duufaanaha ka dhaca ilaahay inooba keenay qaar way ololayaan oo dabaa ka qarxa ilaahay inooba keeno dal walba meel dagaal ka socda la isku khilaafsan oo jirta inagana wixii khilaafaad jira kuwaas bay la mid yihiin waxay la tahay khilaafaadka jira waanu dami karnaa insha Allahu waanu dami doonaa laakiin inaga duwi maayo oo inaga jeedin maayo himiladeena iyo qorsheheena fog ee ah inu dalkeena horumarina dhinaca walba hadday tahay dhinaca ay noqdo qaran jira oo caalamka fidaa aqoonsi helay inaga duwi maayo dagaal kasta oo leena gala taa inaga duwi maayo horumarkeena dhaqaale iyo ummadda kor u qaadanay inaga duwi maayo cid kasta oo khilaafka iyo maartii dhibaatada ka timid ay qalad u dhacday ama faham darro oo ka soo noqonaysa oo u baahan in laga wada hadalo diyaar bayno nabad in lagu xaliyo wax walba mar walba waa arag baan u nahay hadday dhibaato dhacdo inaan la sii kordhin halkeeda lagu qabto intii suurta gala markaa fidmo walaha iyana ka dhibaato wada waana maqli waaya inta kale ayaa qaranka ilaashan doonta maanta sanadkan xukuumaddan laba sano loo kordhiyey toddoba bilood baa tagay tiisteed baa socota hawsha weynna horta la qaran ahaa waxa weeye labada sare loo kordhiyey inaanu labadii doorashada ku qabanno xisbiyada waqtigoodu u dhacay xisbiya ka ugra kala samaysoo diyaara xuquuq bay leeyihiin talada dalkuna waa siyaasadda iyo xisaabta iyo doorashooyinka in la galo oo talada la wadaago haddii la waado muran iyo isqabsi iyo meel hoosena ku noqonayna sidaa darteed qofna inaga duwi maayo labadaa sano labada doorasho inaanu qabanno oo kii dadku ay doortaan uu ina hogaamiyo kii doorashada laga helaana
وميرغل دباغتك السنو قبله مد أقاله هي مد عمله هي خلافات كثيرة وإيراني نقل ليحين همله الكوباد وآه لباس سنين دور شيء كي لقره هو قامل عصم الشرط سرطة من هو بالعبطه سأل نبت قرية وقوزي سعرنا شعب يا حكومة يا عيد ولا وقوان لغا وحنك عطينا نتاوه دا قلتنا قفك لغا قدمنا أي نواننا سلو حكو دايرو هدي لها إنو سهدي وناكس هدو ديدان لنعلي قوض المرو آدي أدوام رياض بحجتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.